dhawaan ayaa ahayd markii 4 jeer magaalada Gabriel laga sameeyay qorshaha master planka waxana lagu soo saaray dhul wadooyin iyo danguuda dhulkaasi xukuumadu u qoondaysay in la siiyo ciidamada kala duwan ee qaranka iyo in laga dhigo xarumaha laamaha dawladda hadaba gudoomiyaha hay'adda koorta gaafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo maamulka gobolka Gabriel ka degmada Gabriel iyo masuuliyiin kale ayaa maanta koonfurta magaalada Gabriel waxay ka dhagax dhigeen xaruntii kaydka raashinka qaranka iyo xafiiska hay'adda koorta gaafooyinka ku yeelan lahayd gobolka Gabriel goobtan la dhagax dhigay oo ahayd blog abirkiisu yahay 49 ayaa ka mid ah beeri laga saaray master planka waxana goobjoog u ahaa muwaadinkii beertan lahaa wuxuuna warbaahinta u cadeeyay inuu raali ka yahay kuna faraxsan yahay in ay dhulkan dawladdu la wareegto aniga oo magacaygu Xasan Aadan Xuseen yahay waxaan ahay xaqlihii beertan ama dhulka kan isagaa lahaa anigoo ah xaqlihii beertan lahaa waxaan bixiyay hal blog oo 849 uu cabirkiisu yahay waan ku faraxsanahay sidaasi ayaanan ku bixiyey anigoo ah mas-uulkii beertan lahaa isku duwaha wasaaradda hawlaha guud iyo isku duwaha hay'adda koorta gaafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka maamulka gobolka iyo kan degmada Gabriel ayaa sharaxay muhiimadda uu xafiiskan u yeelan doono qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland farxad bay noo tahay gobol ahaan in xafiiskii aan maanta dhagax dhigno waa xafiiskii gobolka ee hay'adda diyaar garowga gaafooyinka iyo kaydkii raashinka qaranka gobolka waadiyad banu isku duwaha anigu mahadcelinayaa gudoomiyaha oo gartay inuu ugu horeysiyo ama gobolada ugu horeeya xafiiska ka hirgalo uu noqdo gobolku maxamed maanta tacabkii gudoomiye tacabkii aynu gelinay maanta way naga weynay maalintii hawsha la bilaabay runtii golaha deegaanka dad badan baa waxaa la aaminsanaa in lacag ay meel kale ay geeyeen ay garan waayeen inay gelinayeen laakiin maanta cid kastoo aragtaa way ku farxaysaa maanta waxaa noo farxada inaanu maanta kaydkii qaranka aanu degmada Gabriel ka dhagax dhigno oo maanta ay noo tahayna horumarkii iyo maamul daadejinta iyo sida ay dowladdu meel walba ay u dhigasaso annaguna aanu nahay hormoodkii waddanka waxa aynu halkan ku soo dhaweynaa runtii oo sharaf maanta noo ah inaynu halkan ka dhagax dhigno xafiiskii kaydka raashinka qaranka ee gobolka waxay ka mid tahay maadaama gobolku ka mid yahay gobollada ugu horeeya Soomaaliya wax soo saarka in dalagyadii soo go'ay halkan lagu kaydiyo qaranku u kaydiyo wixii dhibaato ama duruufo yimaada waxay ka mid tahay halkan aynu maanta joogno waa meelihii aan master planka ka bilownay blogga aynu maanta dhagax dhigano ee 849-ka wuxuu noqonayaa blogkii u horeeyay ee danguud ahaan aanu la wareegno farxad gaar ah baa noo tahay inaynu toob blankii magaalada iyo masterkii blankii runtii degmada Gabriel ee lacagta badan iyo hawsha badan ay ku baxday runtii noo soo dhamaaday in maanta hawlihii loogu talagalay ee runtii danta guud ahaa maanta laga dhagax dhigayo hay'adda nasiibka u heshayna runtii ahayd hay'adda gudoomiyaha uu ka yahay Faisal ee hay'adda aafada iyo kaydka qaranka ugu dambeyntii gudoomiyaha hay'adda koorta gaafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh ayaa maayarka degmada Gabriel uga mahadnaqay dhulkan ay ku wareejiyeen wuxuuna tilmaamay in gobolka Gabriel uu rafiiq la noqday horumarka iyo waxqabadka kala duwan ee gobolka ka jaanqaaday mar labaad runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta halkan idinku nimaadno oo aanu idinka gudoono dhulkii laga dhisi lahaa xaruntii kaydka wax soo saarka runtii muddaan ku taamaynay inay fikraddaasi runtii ay inoo suurtowdo waxaanu la soo xidhiidhaynay mar walba meeyarka iyo barasaabka in ay hay'addaasi ay meel ay hesho dhul ay hesho aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa keliya intaas maaha maamulka hadda maanta jooga hormood ka yahay barasaabka iyo meeyar maxamed amiin runtii gobolkii Gabriel wuxuu noqday runtii magacii lagu sheegi jiray ee gobolka cagaaran kolka la eego horumarka ka socda iyaga oo isku tashaday cashuurtoodii tashiilay garoomada ka dhisan iyo wadooyinka maanta ka samaysan de magaalooyin waaweyn baan runtii oo dalka ku yaal baan runtii aan lahay waan ugu mahadnaqayaa waxaana leeyahay dadaalkiinu weli ma dhowaa wax badan baa dhiman waxa weeye magaalooyinkii waaweynaa waa dhaafteen sidoo kale gudoomiyaha hay'adda ka hortagga gaafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo isku duwaha hay'adda ayaa kormeer ku tagay kaydka raashinka qaranka ee hay'addu ku beertay mashruuca banka wajale si dalka looga taabagaliyo qorsheyno horseedaya inaynu quudano dalagyada dalkeena ka soo go'a isla mar ahaantana ay hay'addu kaydiso raashin lagaga gaashanto abaaraha soo noqnoqda waxaana ugu horreynta mas-uuliyiinta hay'adda uga warbixiyay dalagyada kala duwan ee hay'addu u soo go'ay mid ka mid ah hawlwadeenada beeraha gudoomiyaha hay'adda
aad baan ugu mahadnaqaynaa waayo dhiirigelintaynu si wax soo saaran ku dhaqaaqnay uu yidhi waxaynu soo saaro annaguna aan ka ayidnay ee aan aad ugu dadaalay inaan ku tacabno. ugu dambeyntii guddoomiyaha hay-adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo iskuduwa hay-adda ee gobolka Gabeel Cabdinaasir Carab Axmed ayaa ka warramay tirada iyo tayada raashinka soo go'ay. sida arkasaan maanta waxaa socota shaqadii tumiddii haruurkii hay-adda uga soo baxay mashruuca wajaale. hay-addu waxay ku dadaalaysaa in ay sidoo kale soo saarto kayd qaran oo haddii dhibaato yimaado dalkan sannadada soo socda intaasoo sano mustaqbala wixii dhibaatooyin aanu ku maarayno. marka iyadoo dadaalkaa lagu jiro hay-addu waxay mashruucan wajaale ka bilowday qoditaan dhul ballaadhan sannadkana ilaahay mahadii dhulka way noo baxay. wax badan baa kaydka qaranka ka xoojin doonaa oo inagu aynu dalkeenni kala soo baxnay. waxaa noogu muhiimsan runtii ujeedada u weyne aanu ka leenahay waxa weeye inaanu soo saarno kaydkii raashinka qaranka maadaama aanu nahay inaanu qeyb ka mid ah wax soo saarkeenna ay noqoto. oo maanta alxamdulilaah kayd wanaagsan baa maanta inoo yaalla, haruur wanaagsan baa inoo baxay, galleydu ma badna laakiin haruurku aada buu u wanaagsan yahay. sidoo kale caleen aada u badan saa aad arkaysaan sawirada ku qaadayseen, caleen aad iyo aad fara badan bayna oo kayd noqon doonta, calafu noqon doonta xoolaheena ayaanu hayna. talagalkayguna waxa weye mustaqbalka inaynu sii kordhino oo uu noqdo meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacdaan cuntada aynu maanta samaynayno inaynu qaybino oo aynu taanu hayno ee kale iyo tanba runtii aanu u qaybino meelaha ay dhibtu ay ka jirto. waana siyaasadda runtii madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Wajaafir Cawil Hareri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabeel.